sidaa ogtihiin waxaa socda qorshe ballaaran oo lagu dhisaayo airport weyn oo la yiraahdo New Muqdisho Airport oo laga dhisaayo magaaladan Muqdisho meel u jirto 35 kilometer Habay meel la yiraahdo. Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeyso iyo Garowe diyaaradaheena ay u duulaan Qatar ay tagaan Doha, Istanbul iyo Ankara ay ka degaan, Egypt ay ka degaan, Djibouti ay ka degaan, Kenya iyo Ethiopia ay ka degaan. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka dowladda, wasaaradda, wasiirka xogeenka, wasaaradda gudiga gaadiidka ee baarlamaanka, gudoomiye Cabdullaahi Cadde iyo xildhibaan Berry oo gudiga ka tirsan, maareeyaha aviationka, gudiga diyaaradaha gudoomiyood halkan uu ka fadhiyo, maareeya ku-xigeenka saaxiibkay garyare, agaasimaha maamulkii maaliyadda ee wasaaradda, dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay xarig jarka iyo soo dhaweynta diyaaraddan cusub ee soo korortay maanta. Runtii wax weyn waaye, waa arrin bogaadin iyo dhiirigelin mudan in diyaarad dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsata ah, inay ku dhiiradaan maalgashi sameeyaan, diyaarad keenaan. Wax weyn oo in la dhiirigeliyo mudan waaye. Waxay ku tusinaysaa nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo kororka dhaqaalaha iyo ilbaxnimada meesha aan ka gaarnay ayay ku tusinaysaa. Waxaan u hambalyeynaynaa Premier Airlines oo maanta diyaarad cusub oo blade Soomaaliyeed ama target Soomaaliya wadato, oo license Soomaaliya wadato, oo pilot Soomaaliyeed ay duulinayaan, oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan. Waa arrin weyn oo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed u soo korortay. Tan waxay ka bixinaysaa calaamad wanaagsan dowladnimada iyo nabadda, ay calaamad astaan wanaagsan u tahay ganacsatada kale iyo gudiga diyaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maalgashadaan arrimaha aviationka, gaar ahaan arrimaha diyaaradaha iyo airportooyinka. Waxaan kaloo u baahannahay, sida laga dhawaajiyey milkiilaha diyaaradda Axmed Diini iyo maareeyaha ay ka dhawaajiyeen Sacaadada Wasiir, in la helo maalgashi dhinaca diyaaradaha in la helo ayaan iyadana adkeynayaa. Sidoo kalena diyaaradaha ajaanibta ee wadamada kale laga leeyahay ee ogolaashiyaha ka haysto inay garoomadeena ka soo degaan oo macaamiil Soomaaliyeed ama rakaab Soomaaliyeed halkan ay ka qaadaan ay meeshay doonaan geeyaan, annagana si la mid ah in diyaaradaheenna Soomaalida ay leedahay inay tegi karaan si la mid ah kuwooda oo kale inay tegi karaan, oo weliba khasab ay ku tahay sida ay Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa ay ugu duulayaan, ay dad Soomaaliyeed uga qaadayaan, ay u keenayaan, annagana inaan uga duulno Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeyso iyo Garowe diyaaradaheena ay u duulaan Qatar, ay tagaan Doha, Istanbul iyo Ankara ay ka degaan, Egypt ay ka degaan, Djibouti ay ka degaan, Kenya iyo Ethiopia ay ka degaan, si la mid ah sida kuwooda ay u yimaadaan oo kale. Arrintaas waxay kor u qaadi doontaa kororka dhaqaalaha, waxay kor u qaadi doontaa shaqaale Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed inay fursad hesho ayay kor u qaadi doontaa. Waxaan intaas ku diri lahay Sacaadada Wasiir, waxaa loo baahan yahay maadaama diyaaradda Soomaaliyeed ay soo kordheen in la helo tababaro ku saabsan kiruyada, in la tababaro ama shaqaalaha ka shaqeynaya diyaaradaha in la tababaro, tababar loo helo oo aviationka ku saabsan, in tababar dhammaystiran iyo waxbarasho dhammaystiran loo helo bayloodyo Soomaaliyeed oo tiro badan in la helo, si ay diyaaradaha dalka ku soo biirayana u wadaan, diyaaradaha kaleetana ay shaqo abuur ugu noqoto ay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa in la maalgashto airportada dalka, in la maalgashto. Sidaa ogtihiin waxaa socda qorshe ballaaran oo lagu dhisaayo airport weyn oo la yiraahdo New Muqdisho Airport oo laga dhisaayo magaaladan Muqdisho meel u jirto 35 kilometer Habay meel la yiraahdo.
dadka Soomaaliyeedna inay maalgashigaas dhinaca aviation-ka gaar ahaan airport-ada inay u jihaystaan oo maalgashadaan ayadana taasna waa dhiirigelinayaa. Inta ka soo shaqeysa hawshan oo ugu horeeyo walaalkeen Axmed Diini bilkiilaha shirkadda oo ugu horeeyo maareeyaha civil aviation-ka iyo ku-xigeenadiisa iyo maareeyaha airport-ka oo ugu horeeyaan guddiga gaadiidka iyo diyaaradaha ee baarlamaanka oo mar walba dhiirigelin iyo tala iyo tusaale nala garab taagan oo ay ugu horeeyaan wasiiradeena sharafta leh ay ugu horeeyaan ee halkan fadhiyo. Arrintan waa idinkaaga mahadcelinayaa sida aad mar walba u garab taagan tihiin in Soomaaliya xagga transport-ka cirka iyo dhulka ay u hagaagto. Waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya Airline dib ha loo helo, Ilaahay idinkiis ha la helo, calanka Soomaaliyeed oo dal walba tagaayo diyaarad uu ku xiran yahay ha la helo insha Allahu Ta'ala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.